markaana magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar oo ah xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dabcan waxaa jooga wariyaha iyaga magaalada Jowhar Cabdishakuur Shaasha oo barnaamijka Hargalka nagala qayb qaadanayay waxyaabaha ka soo cusboonaaday maalinnimadan sida ay tahay maanta magaalada Jowhar iyo waxa soo kordhay. Hargal wanaagsan Cabdishakuur. Aado weyn aado weyn aado weyn hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar aad ayay u wanaagsan tahay marka laga hadlayo dhinacyada ammaanka, waxbarashada, ganacsiga iyo caafimaadka. Dabcan waa taqaana reer Jowhar waa iska beeraley badankood tacabkii ayaa lagu guda jiraa, roobabkiina waa ay bilowdeen oo raxmadii Eebbe ayaa horeysa. Magaalada waxaa aad looga hadalhayaa olole ka dhana nadaafadda oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka wado degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaa jirta ololahaasi nadaafadda intuu socday, dad ka madax adeegay inay hagaajistaan guryahooda hortooda oo maamulka gobolka uu ganaaxyo dul dhigay oo lacaga laga qaaday, qaybtoodna ilaa hadda ay xabsiga ugu jiraan ganaaxii la amray oo ay diideen awgeed. Magaalada waxaa ku soo badanaya cafaayadaha waxa loo yaqaanay caruurta loo xiro oo meel walba isaga daadsan, iyo qashin saa'ida oo wadooyinka qaar aad ku arki karayso ama meelaha halbowlaha ah ee magaalada. Maamulkana waxa uu la dagaalamayo ayaa in la helo nadaafaddaas. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe bal aynu dhagaysanno wixii uu ka yiri xaaladda nadaafadeed ee magaalada Jowhar iyo go'aankii uu ka qaatay iyo weliba shacabka waxa uu farayo. Waxaan rabnaa marka war annaga nafteena cid noo hagaajiyaysa ma jirto. Dad noola Ilaahay naga dhigay, adduunyada dhisan oo quruxda badan waxaa lagu soo maray sidaan iyo meel ka hooseysa laga soo bilaabay. Quruxdana waa la gaari doonaa. Markii shir aad u socotid ama xaflad aad u socotid waa soo libisa, waa soo qurxiya, waxaas leedahay dad aad dhex tegaysa adigoo maarta xoogaa dharkaaga fiicnayn, adoo wejigaaga fiicnayn, meeshaas ku fadhiisanaas leedahay. Magaaladaynana sidaasay u baahan tahay ogaada inay indhaha ummadda ay arkaan magaalo qurux badan oo dadku ay maarta jecleystaan in laga dhigay u baahan tahay. See looga dhigi kara waa su-aasha. Waxaa la yidhahay madxaa mayrax lagu duubto, ninaa wuxuu yidhi ahlaa madxaa mayrax la gaara kaaga la guursanaay iyada dhib may leedahay nin arkay kiisa duu ku duub. Marka hal nin looma dirin waqti kusoo duub lama dhihin mo, adiga kaaga ku duubaa qof arkeed hadday ku duubato waa madaxii mayraxda ku xirata mo. War nin qof waliba gurigeeda ha hagaajisa iridiisa iyo waddada marayso, halahaas leema samayn weyn. Adiga guri islaamaad lagu diri ma, qof kale ku rafaadi mayso. Ayaantaana waxaa ma bata geed la yidhaahdo waxa ahay cala garaab iskana afkoo ka darna yimid xafaayad ilma darsin darsin ay u taal darsin darsin xaafadan adeed war waxaas ceeb waaye. Ilmo waa la dhali jiray saasna looma dhaqmi jirin, kuwa hadda ilma dhala waxay yihiin waa isku cishooda wasaqdi aad ilmahaaga iyo gurigaaga u diiday dadka diriska ha u geynin ama meesha indhaha arkayna ummadda joogta ha geynin. God u qod iskaga rid, hadday ahayn xafaayadda ba iska dhaaf cunugaaga haddii uu sacraayo ka dhaqo musqushi geyso hagaajiso. Laakiin darsin darsin meel ha taga, wallaahi bilaahalaha yaalla weligay maarka. Waxaa idiin sheegaa marka waraa Ilaahay ka baqno, aan ishagaajinno caasimadan aan quruxsanno, cid noo qurxaysa ma jirto. Waxaa arkaysaa guriga waxaa laga sameeyey tog biyo marayna, wasaqdii biyaha gudaha ku jirta oo dhan bannaanka jidka la soo dhigay. Jidkan waxaa maraya maskiin garguuraayo, adigu haddaa lixdaada lixaad taam yihiin, maskiin garguuraayo maraayo lixdiisa lixaad taam ahayn. Waxaa maraya qof masaajid u jeedo oo masaajidkaas dharkiisana daahir yahay, asuuguna daahir yahay ayaa maraya. Waxaa laga yaabaa qoradii biyaha inuu qora afkiisa ku jiro, gees inuu intu u istaago oo dharkii ka nijaaso. Maskiinkii garguuraayo ma gooyi kara biyo wasaqda oo meesha dhigta. Waxaa arkaysaa cid musqusheeda bannaanka ka dhigatay ee inta bucsantay ay bannaanka jidkaga ku wadahdan. Adigu marka haddaad gurigaaga ka soo fogeysa dadka inaad dhibaataysu oo waddada ku dhibaataysu, qaado culdariiqa oo la sheegi jiro isbaarada dhigaaya, adiguna qaado culdariiq kalaata. Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Mayr Makraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlayay nadaafad darro sii kordhayso magaalada ka jirta ayuu ahaa dadkana amrayay in nadaafaddu ay ka wada shaqeeyaan.
هرجل وناكسن هرجل وناكسن هرجل وناكسن حالة جوهرنا واسيدان كوشي جاي هرجل وناكسن هرجل وناكسن أدا يوم أسنت هاي عبد الشكور شاشة وجوجا مقالة جوهر وبرامج كهرجل كان أغلب قيب قادني يسقو كوي جي سيدا أي تاي حالة جود مانتا إيو وحيابها كسو عصبون هذه قبل كه قارهان مقالة جوهر